waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degay siyaasi Barkhad Jibriil oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ururkii hore ee Xaqsoor. Waxaana soo dhaweynta siyaasi Barkhad Jibriil ka qayb qaadanayay Salaadiin Cuqaal Culimaawdiin xildhibaanka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaana soo dhaweynka bacdi loo soo galbiyay aqoolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiinta kala gedisanaa ay ka qayb qaadanayay soo dhaweynta siyaasi Barkhad Jibriil. waxaan maanta halka isugu nimid inaan ku soo dhaweyno oon qaabilo siyaasiga weyn ee Barkhad Jibriil oo ka yimiday ama ka soo kicitamay waddankaasi UK magaalada London, in badanna waddanka ka maqnaa ayaan halkan ku soo dhaweynaa. Ninkaa siyaasiga weyne baan soo dhaweynaa Barkhad la yidhaaho, oo in badan waddan ka maqnaa oo wax badan waddankan ka sheegi jiray. Marka waxaan anigu special walba u imi soo dhaweyntiisa horumarka Soomaaliland gaadhay inaanu halkan ka bilowno oo Hitler uu xusuusto madaarka see looga shaqeeyey ilaayo gudaha intaan ugu lanno berigii hore waxaa lama sameeyey intaa imika la sameeyey kulmiye waxaa sameeyey oo aan Barkhad ku baraarujiyo waxqabadka kulmiye aan ku baraarujiyo. Anigu ah Jeef Caaqil Ibraahim Cabdullaahi, waxaan soo dhaweynaya Khadar Jibriil Faarax, waxaan Barkhad Jibriil Faarax ku soo dhawow dalkaagii annagoo kugu soo dhaweynayna Salaan Kalgacal iyo qaali ah annagoo kugu soo dhaweynayna soo dhawow dalkaagii, waad maanta waa dalkaagii soo dhawow baan kuleena soo dhawow. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Barkhad Jibriil oo mahadceliyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaya soo dhaweyntiisa. Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsantihiin, runtii aad baan ugu farxay soo dhaweyntiina iyo dalkayga iyo dadkayga aan maanta dhex joogo. Runtii farxad weyn bay ii tahay, aad iyo aad anoo muddo aad dheer ka raagay. Marka insha allah waan is wareysan doonaa waxyaabo fara badanna maxaan ku lahaday. Waxaan doonayaa inaan xaggii mucaaradada unbaanu maaragtay aanu u badnayna inaanu xagga isu soo dhaweynta maxaan ku lahaday ummadda iyadoo maanta aada loo kala fogaaday. Maanta waa nagaas ag fadhina xildhibaanacna axsaabtuna shalay walaala ahaa waxbaa meel waxaanu gaadhna heer aanu u aragno ninka kulmiye gala nin yuhuudi u galay, taasina runtii ma wax wanaagsan maaha. Saddexdii xisbiya ummadda wadani, kii galaya ha galo, kii ucud galaya ha galo, kii in saddexdaa xisbi ummadda maanta qabyaaladii ururada ay soo nooleeyeen insha allah laga badbaado oo laysu soo dhawaado. Arrintaasaan ka shaqayn doonaa haduu ilaahay. Najiib Cabdiwali Cabdixiis, Televishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.